markana huwa warbixin ku saabsan tagaasida marka dhanka internetka laga dalbado ama online-ka ee magaalada tani Nairobi ayaa waxa ay suuqa kala bixin tagaasida marka iyagu sida caadiga ah loo raaco ama boostojoyinka ay joogan loogu tago bulshada ku dhaqan magaalada tani Nairobi qaar badan oo kamid ah iyagu waxay xoog u aaminsan yihiin tagaasida dhanka internetka iyagu ku sheegay in waxyaabaha ay ku raaceen ay kamid tahay lacagta oo raqiis ah iyo sidoo kale aaminaad marka dhanka internetka online-ka laga dalbado oo marka damaanad ay jirto hadaba warbixin xiiso badan oo arrinka ku aadan waxa barnaamijka hargalka halka kaga soo diyaarisay wariyahayaga Samira Abdullahi Jaamac dhamaadka sanad walba bisha December waxay ka mid tahay waqtiyada ugu mashquulka badan ganacsiga dalka Kenya isli waxa lagu tilmaamaa suuqa ugu saameynta badan xagga dhaqdhaqaaqa beecsharada hadaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa farqiga u dhexeeya isticmaalka adeega gawaarida sida gaarka ah loo kireysto ee ay dadweynuhu isticmaalaan oo loo yaqaan taksiga kan boostajada laga kireysto iyo kan mobile-ka laga dalbado oo kala ah Uber, Taxify, Taxinet, Easy Taxi iyo kuwo kale oo fara badan dhamaadka sanadka ee bisha December waxay ka mid tahay bilaha ugu mashquulka badan yahay ganacsiga taksiga iyo isticmaalkiisa waxana kor u kaca qiimaha lagu kireysto darawaliin badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqeysta taksiga gaar ahaan xaafada Islii ee ay Soomaalidu degto waxaan la kulmay qaar ka mid ah darawaliinta gawaarida ee takaasida ka shaqeysta waxaan weydiiyay saameynta bisha December iyo kala duwanaanshaha isticmaalka takaasida ku shaqeeya internetka iyo kan boostajada laga qaato ee caadiga loo heshiiyo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Cali Baashi waxaan maanta ka hadlayaa saameynta ama dhibaatada ay ku leedahay ama ay ku yeesheen tagaasileyda ku sugan xaafadan Islii dhibaatada ay maanta nool leedahay tagaasida waddanka ku soo biiray sida online-ka looga dalbado annaga saameyn weyn bay nagu leedahay run ahaantii waxa weeye waxay nagu leedahay shaqo la'aan xaddaaf ah baan la kulanay maalintii waxa suurtagal ah sidaan subaxii halkan u nimaado aan u nimaano in qorraxdu ay noogu dhacdo marka shaqo la'aan baahsan iyo jamkii oo farabatay bay waddankii noogu soo kordhiyeen marka dawladda iyo shacabiyadda waddankana waxaad moodaa in maaragtay aad ay uga gaabisay inay la hadlaan marka waxaan leenahay insha Allah inaan marka aan sameeyno xiriir anaga iyo dawladda tagaasileyda Islii ku sugan iyo dawladda inaan la xiriirno si ay maaragtay noogala hadlaan ama loo dajiyo way kale ay ku shaqeeyaan baan jeclaan lahayn insha Allah taala annagana kulli hadeer waa un iska dulqaadi waxaan ku joognaa iyo dhalinyaro hadaan nahay dalka ku sugan xaafada Islii wax kale aan ka shaqeyno kale ma laha marka waxa weeye inaan joogno oo iska sabarno intii way ay nooga keenayso dawladda marka insha Allah warkayga inta soo kaabinaya waxaan ka hadlayaa saameynta weyn ee nagu yeelatay gawaarida application-ka ah oo suuqa isku soo galay waddanka Kenya anaga maadaama tan taksi leenahay dhibaato aad weyn u haysa awalka u horeysay si aan u shaqeyn jiray shaqada noo kala socotay laakiin ayaamada say u soo biireen way nagu soo biireen shaqadeeda way naga yaraatay oo na qabatay weyn asaaran dawladda Kenya waxa ka codsan lahayn in naga yara qaado culayska asaaran oo dagaasileedaasi naga joojiyo si aan shaqooyin u helno oo irsiqeena aan u dhacsano oo naga qaban kari waayeen waxaan siidaa inaad adigu ku biirto taksiyada applicationada oo online-ka ku jira oo halkaa laga dalbado wax dhibaato oo noo diidi kara ma jirto laakiinse anagu waxaan jeclayn inaan goonida u shaqeysano maadaama ayagu ay jecel yihiin 30% in laga qaado wax lacag ah 30% aadana ugu adag tahay the whole day waana orodnaa si aan qudriyonkeena u helno laakiinse tanaa nagu yara fiicnaato oo nagu jaban inaan waxayna qudriyonkeena raasano
shaqooyinkii ana aadna way rafiican maadaama laakiin si shaqooyinkii lagu dayimi dawa hino qarta lagu fiiro maayada waxa jirta dhalinyarada ana Soomaalida qaar kood waxa jirta gaasileed ah qaar oo aan haysan sharciiga ID-ga ah oo haysta alien card dadkaasi waxay u keentay dhibaato aad u farabadan waxa sababtu waxa raba good connector raba shan sano oo BSV oo driver license kala raba waa shuruudihii in lagu biiro application-ka keenay ahaayeen dadka qaar kood ma awoodaan gawaarida qaar kood aniga kaliya inaan isku hadlo ma ahan laakiin dadka dhana waa hadla waay dadkaas qaar kood waa nuwada jiraan wixii alien wata dadka alien watana aad way ugu adagtay inay ku biiraan dhanka kale marka laga soo tago darawaliinta wada gawaarida taksiga waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo milkiilayaal ah kuwaas oo gawaari ka kireeya darawaliinta Soomaalida iyo muwaadiniinta kale kadibna isbuucii ama bishii ka qaata qitmad walow qaarkood aanan farqi badan u dhexeynin kirada haddana waxaad moodaa in darawaliintu ay sameeyaan faa'iido badan taas oo ka badan bilaha kale marka loo eego bisha December taksiilayaasha inta badan waxa ay tilmaameen in xaafada ama suuqa Islii yahay meesha ugu badan ee ay ka helaan dalabka dadka isticmaala ama qaata taksiga waxayna ii sheegeen in marka ay soo faarujiyaan safar ama ay soo dejiyaan dadkii ay wadeen in ay durbadiiba dib ugu soo laabtaan xaafada Islii si ay u helaan rakaab kale iyo dalab kale taa oo micnaheedu yahay in ay Islii ka mashquul badan tahay xaafadaha kale waxaana ku badan dadka isticmaala gaadiidka sida gaarka ah loo kireysto ee taksiga waana halka ugu badan ee taksiilayaasha ay ka sameeyaan dhaqaalaha ugu badan magaalada Nairobi halkan aan taaganahay waa goobta ugu mashquulka badan ee suuqa Islii waxaana u badan taksiyada caadiga loo isticmaalo ee la kireysto dadkuna ay aad ka u isticmaalaan hadii aad daqiiqada taagnaato waxaad arkaysaa dhowr qof oo taksi caadi ah qaadanaysa inkastoo ay Islii ka howlgalaan taksiyada application-ka ah ee online-ka laga dalbado labada nooc ee taksigu u shaqeeyo ee ah taksiga laga dalbado khadka ama mobilka iyo kan sida caadiga ah loola heshiiyo ee boosteejada laga qaato ayaa ku kala duwan dhaqaale sameynta iyo qiimaha kirada waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha waxaana ay ii sharaxayaan kala duwanaanshaha taksiga taksiga jeceshahay oo isticmaashaa taksiga caadiga mise taksiga application aniga badanaa waxaan isticmaalaa taksiga application-ka kas custom ka macnaa waxa u fududeyn kara in ay guriga dhaqso tagaan waa taxi fire ama uberka maxaa kala ku doorataa waxa ku doorataa adoo jifta macnaa isticmaali kartaa guriga ku imaanaya laakiin taqaasiilada kale ayagu dhoweyn xitaa diin oo socona jam customer oo naasan waa jam galla uu caadiga kuwa caadiga ha kan laakiin agashid ma qaan u taagaya dirdu ku taagayaan go maxaa marka kamid qasaarihiisa qasaarihiisa horta taxi fire ama kwana application ka qasaaraha Soomaalahan maxay yeelay lacag kooda jeep waayo meesha kwanka la soo sii ku geeray ku shidan asu wuxuu ku geeynaa 300 shilin ama 400 shilin waxa dad badan oo isticmaala taksiga ay aaminsan yihiin in taksiga laga dalbado khadka ama mobilka uu ka qiimo jaban yahay kan kale sidoo kale uu ka wanaagsan yahay xagga amniga waayo waxaad helaysaa macluumaad taksigii ku qaaday ee aad ka dalbatay khadka sida darawalka magaciisa mobilkiisa gaariga nuuciisa taargadiisa meesha uu kaa qaaday meesha uu ku geeyay waqtiga uu ku qaaday iyo sidoo kale lacagta uu kaa qaaday dhammaan macluumaadkaas markii uu ku geeyay kadib ayay kugu soo dhacayaan mobilka taas oo fududeynaysa in haddii aad lacalo wax ku dhex iloowdo aad dib u raadiso taksigii ku qaaday sidoo kalena ay fududeynayso macluumaadkaas sugidda ammaanka qofka la qaaday waxaa la yidhaha maxamed cabdi casable waxaana ka shaqeeyaa eriyadan Islii wallaahi aniga taksiga application-kan waan ku shaqeystaa kan oo caadiga stage-kan waan ku shaqeystaa meelahan istaaga marka way kan application-ka si ugu shaqeysaa kana shaqe application-ka caadiga adiga marka diyaar u noqoto inaad shaqeysid maad online aad galeysaa waa adiga waa sida Facebook aad online gashid qof unbaa kula soo hadlaysa ma kan waa sida online aad gashid waxa helaysa right ama waxa helaysa shaqada helaysa wallahi wuxuu ku fiican isaga wuxuu ku tusaa qofka meesha uu taagan yahay marka adiga adiga yani si fiican u taqaanid waxyaabaha technology-da
qofka meeshu taagan yahay wadada taagan yahay buildings taagan yahay ku sheega adiga marka maapka aad isticmaalaysaa wadada tagaysaa hadii aad adana waxaad garanaynaa inaad waceysaa qofka intaad taagantaha meel label aan taagan oo ku leeba saasaad ugu tagaysaa okay marka qofka magaciisa waa arkaysaa qofka magaciisa aad arkaysaa nambarkiisana waad arkaysaa saasaad ku waceysaa okay ma qaac malaa ku dhex jirtaa marka walaal aniga hadda kuma badni warbixintan aan ku eegaynay farqiga u dhexeeya takaasilayda caadiga ah iyo kuwa online-ka laga dalbaday ee applicationka ah ayaa dad badan oo isticmaala takaasida waxa ay inoo sheegeen in takaasilayda caadiga ah suuqa lagala wareegay oo isticmaalku uu ku badan yahay kuwa applicationka ah. سميرة عبد الله جامع وركا RTN نيروبي.